fashilkii ugu weynaa ayuu dhexda ka taagan yahay ra-iisul wasaareha xukuumadda federalka soomaaliya xamse cabdi barre safarkiisa fashil ayuu ku soo dhammaaday axmed madoobe oo libin ka helay ganacsatadii iyo dadkii ka soo jeeda beesha ogaadeenaya kulan ay yeesheen fashil ayuu ku soo dhammaaday raisul wasaaruuun waa lagu adkeyey haddaba ra-isul wasaaraha oo dib ugu soo laabanaya isagoo nigajabsan dalka dowladda kenya oo laba fariin u soo dhiibtay raisal wasaar xamse si uu gaarsiiyey madaxweyne xasan shekh maxamuud macluumaadkai ugu dambeya n kula wadaagaya xaaladda guud ee deegaanada magaalada kismaayon waan kula wadaagi doona deeganada kale ee jubbaland lar muuqarkashiergare wix aragtiaqaybta hooseeecomontiga maalmihi lasoo dhaafay magaalada kismaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan jubbooyinka waxaa ka taagnaa khilaaf aad u daran oo u dhexeeyey axmed madobey iyo sidoo kale madaxtooyada somaaliya sidoo kale khilaafkan waxa uu noqday mid aad waa u baahay meeshii ugu adkeed ayuuna gaaray waxaana raisul wasaareha xukuumadda federaalka somaaliya uu baxay ama uu aaday safar dheer oo uu ku soo xalinayo khilaafaadkan si looga takalluso axmad madobe reiswasaaruhu maalinka hor ayuu tegey magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya halkaasi oo uu kula kulmay siyaasiyiin waxgarad cuqalo iyo ganacsata kasoo jeeda deegaanada jubbaland re'wasaaruhu dadkuula kulmay waxaa ka mid ahaa xubno muhiim u ah axmad madoobe oo saaxiibo la'ah waxa uu u sheegay in jubbaland ay muhiim u tahay in laga horwareejiye axmad madobe taasi si fursad aan ahayn aysan banaanayn sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay go'aankii kamadambaysta ahaa ee uu ku doonayey raiisal wasaaruhu in uu marka la rajo ka qabo in wada hadal la yeesho maalmihii ugu horreeyey ee kulamada ula qadama saacadihii ugu horreeyey ee ula kulmay xubnahan ra-isal wasaaruhu way ka aqbaleen fikirkiis ahaa in axmed madobe meesha laga wareejiyo laakiin waxa bedela ayaan la aqoonin raiisul wasaaruhu saddex ujeed ayuu u baxay midda koowaad waxay ahayd in dowladda kenya uu ka aamusiyey khilaafka kala dhexeeya axmed madobe fila soomaaliya waxaana uu u sheegay in ay dawladda federaalk soomaaliya ama dawladda kenya aysan u bannaaneen fursad iyo sidoo kale qorsho ay arintaasi kaga baaraan degi karto iyada oo fursadda ugu weyn ee ahaysata dowladda federaalka somaaliya in ay ahayd in axmed madobe meesha laga wareejiyo taas oo ay dawladda federaalka soomaaliya u aragto fursad weyn oo muhiim u ah dhinacyada waxaana aragtidiisa siyaasadeed loo arkaa in axmed madobe uu aad u raadinayo aragti siyaasadeed oo muhiim a axmed medobe sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka dalbaday in uu muhiimad gaara u tahay qorshayaashiisa gaarka ah ee uu ku doonayo in uu kula midoobo dhinacyada kale raiswasaaruhu waxa uu kulan la qaatay ganacsatada beesha ujeedka labaad e ee kinya u tagay aya ahayd in ganacsatada siyaasiyiinta iyo xubnaha muhiimka ah ee jubbaland ka soo jeedo uu ka dhaadhiciyo sidii axmed madobe meesha loogu wareeji lahaa ama xoog ama xeelad waxa uu ka codsaday in ay u tagaan axmed madobe oo ay u sheegaan inuu banneeyo kursiga oo meesha uu isaga tago laakiin taas suurtagalnimadeeda ayaa aad u yaraatay xubnuhuna waxay aamineen in aysan suuragal ahayn in axmed madobe mesha laga saaro ama uu ka wareego fursad weynna oo ay haysteen dhinacyada waxay u arkeen intaasi ay tahay mid aad u adag odayaashii waxgaradka ka soo jeeda deegaanada jubbaland ayaa sidoo kale aad u soo dhoweeyey aragtida ah in axmed madoobe la difaaco la ysku raaco la iskana dhicyo dowladda federaalka soomaaliya oo ay sheegeen in xasan hasasya... shekh hoggaan ka yahay ay dhibaato weyn ku haysa dadka jubbaland tan waxay noqotay fursad kale oo aad u daran oo aanu muhiim u ahayn tani u arkeyn istraatiijiyad kale oo lagu doonayo in lagu soo noolay axmedmadobe maadaama dhibaato weyn uu ka dhaxlay ama xaalad adaga uu ka dhaxlay siyaasaddii maalmihii ugu dambeeyey ee isabqabsigaadka axdmadobe hadda ma haysta awood kale shalay sha jiraa-idd a uu qabtay waxauu ku sheegay in uu u diyaarsan yahay inuu iska dhiciyo dowladda federaalk soomaaliya xoog iyo xeeladba waxa uu sheegay inuu diyaarsada ciidamo badan waxa uu sidoo kale sheegay inuu haysto hub ii sanaad milatari waxa uu sheegay in ra-iisal wasaare xamse uu dagaal usan kala dhexin taasi oo muujinaysa in awoodda xamse ee jubbaland ay ka socoto uu dafiray ra-isul wasaaruhu waa madaxweynaha jubbaland awoodda ugu weyn ee jubbaland ka taagan waa ra-iisul wasaar xamse cabdibarre oo xaniinyihiisa iyo sidoo kale awooddiisaba isugu geeyey sidii uu meesha uga saari lahaa axmed maxamed islam axmed madobe oo aragti ahaan ay iska soo horjeedaan oo aragtina e, ay isku hayaan rlaarmadaxwenaha maamulkajubaldaakasjedjualad waxa uu raisulwasaare ku matalaa isla madaxweyne axmed madoe taasi oo fursadensii karta rlar inuu ka adkaado ta, kana taqalluso hogaanka sare ee jubaland sidale waaraadinafursad kale oo uu jualad kaga adkaan karo ouais sababto so, amed madoe mahaysto fursad uu kusii xukumo jualdad iyotoan ano oo awood uu ku haystay hadda ra-iisal wasaaraha ayaa albaabadaasi ka soo xiray waxaana ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdibarre marka uu tegey kismaayo uu dalbaday dhowr agenda oo kala duwan waxa uu ganacsateda u sheegay in ninkan meesha in laga wareejiyo ay tahay fursad muhiim ah oo u furan dhammaan bulshada degto deegaanada maamulka jubbaland taasi oo loo arko in xadmadoobe in meesha uu ka baxo inay tahay fursad weyn oo muhiim ah oo ay dhinacyadu soo dhaweynayaan sidoo kale aragtida siyaasadeed ee a inacyadu qabaan ayaa ah in axmed madobe haddii la sii daayo ay jubbaland ku jiri karto xaalada halisa tan hadda taagan oo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk somaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu fursad ku raadinayaa qaabkii uu kaga takallusi lahaa axmed madobe iyo qorshihiisa ku aadan siyaasadda guud ee somaaliya amed madobe waxa uu si cad shal u sheegay in ninka is-hayaan uusan ahayn raiisal wasaare xamse balse uu yahay madaxweynaha somaaliya xasan shekh maxamuud tan oo mar kale furaysa albaab cusub oo kale oo la xidhiirta siyaasadda soomaaliya axmadoobe hadda waxa uu haystaa fursad weyn oo uu mar kale kusoo nooleyn karo aragtidiisa shacabka maadaama xaaladoisbiirsaday ay kol hore aad uga hor yimaadeen laakiin taasi waa ay isbedeleen dhibaatooyin badan ayuuna ninkan dhexlaya waan usoo laaban doonnaa arrimaha la xidhiira xaaladda deegaanadan puntiland iyo sidoo kale deegaanada jubbaland ka taagan e haddii aan usoo laabano hir shabelle gobolka shabeellaha dhexe iyo hiiraan xuduuddii ay wadaagaan dagaal aad u qaraar ayaa ka socda khasaare dhimasho ayaa lasoo warinayaa waana mid ka mida dagaalbeeleedyadii ugu khasaaraha badnaa ee waayihii ugu dambeeyey ka dhaca gudaha soomaaliya laba beel oo walaala ah oo kala matara hir shabelle waa xawaadlii abgaal ayaa isku dilaya waxaana la soo warinayaa in khasaare nafeed uu jiro fafana dheeraada waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkan shalay ka dhacay xuduudday wadaagaan labada gobol ee hiiraan iyo shabeellaha dhexe kaas oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed oo dagaalkaasi aaggaasi ka abaabulaya dagaalka waxa uu soo gaaray laaggilikii dambe ee xalay ilaa shalay si gaara waxauuga dhacay deegaanka ceeldheera bura la yidhahdo oo ku yaalla xadka kala qeybiya hiiraan iyo sidoo kale gobolka shabeellaha dhexe ilawareedyo kale oo dadka deegaankaah ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen in ka badan ilaa toban qof oo isugu jira nacyadii dagaalamay iyo dad shacaba oo goobta ka agdhowa xaaladda deegaanka ayaa weli aad u kacsan waxaana isku hor fadhiya halkan maleeshiyada labada beeleed oo dhadhaqaaqeed ka soo horjeeda ka sii wada halkan sidoo kale maleeshiyaadkan ayaa weli wada isku hub aruursi waxayna helayaan gurmadyo gaaraya jiidda hore ee dagaalka sida aanu ka soo xigayna dadka deegaanka cabsida ugu badan ee taagan ayaa ah in ay mar kale dagaalamin karaan labada dhinac maadaama xaaladka casanaanna laga dareema myo xadka labada gobol ee wadaagaal dadaalo lagu doonayay in lagu soo qaboujiyo colaadda ayaa waayiy dambe cotay mase jirta wax war oo ka soo baxay maamulka hilrshabelle madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle oay wakhtigiisu dhamaaday cali guudlow ayaa lagu eedaynayaa in gadaal uu ka taagan yahay dagaalkan islamarkaana uu hubaynayo taasi oo dhabarjab weyn ku ah islamarkaana qorshahani mid kale ka dhigi kartaa in axmed waa madaxweynaha maamulka hir shabelle cali guudlaawe uu fursad kale usiinaya dadka deegaanka in mar kale ais dilaan hirshabelle ilaa iyo hadda wax wara kamaysan soo saarin in ku dhow hal sano ayay dadkan dagaalamayaan dad ayay iska dileen xoola ayay iska furteen sidoo kale dhul ayay iska qabsadeen mana jiro xitaa iskuday uu cali guudlaawe marna uu ku joojinayo dagaalkan sidoo kale hub aruursi aya wada dhinacyada gurmad ayaa kala gaaraya waxaana dhinac walba uu qorsheynaya in dhanka kale uu kaga adkaada dagaalka xadka labada gobol ee wadaagaan hiiraan iyo shabeelaha dhexe maalmihii ugu dambeeyay ayey colaadan ka taagneed waxaana isa soo tarayay in xaaladda halkaasi ka taagan ay ahayd mid dhinacyadu ay ku sii hubaaruursanayaan ilaa hadda ma jira wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka hir shabeelle waxgaradka labada dhinac ee hiiraan iyo shabeellaha dhexe sidoo kale xaaladda guud ilaa iminka ma jirto cid si gaara ugu dirta ciidamo ammaan oo kala dhex gala meelahan walaalaha guddaan sab alkaas aanu kusoo gabagabeynaya baraamije wareedkeenna tin qaybta kale intaynuku kulmi doonoaabahda barnaamijkooda leh